إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idilahantina daawadayaal meel kasta oo aad dunida daafaheedaad naga daawaneysaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Qof walba oo maanta nool maalin uu buu dhimanaya. Qof walba waqtigiisa daqiiqadna loogu ma darayo daqiiqadna laga ma jarayo. Maanta waxaan halkan idinku hayaa muqaal murugo iyo tiirayo xambaarsan mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ka ah barta TikTok-ga laguna magacaabo Shushu Cabdalla ayaa la sheegayaa mid ka mid ah wiilasha ayada la dhashay in gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho gaar ahaan Jazeera. Allah u naxariistay marxuumkaas ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Fitaax Ahmed Cali halkaana ee gacanka xaq daran ay ku dishay. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa isla Shushu Cabdalla oo xaqiijisay Geeridii ku timid ee Naxdinta lahayd mid ka mid ah wiilasha la dhashay. Wareysi ay bixisay ayaan rabaa bal inaan si wada jir ah mar kaliya aan u daawano. Marka hore waa kusoo dhoweynaya, marka xigta waxaan kaaga tacsiiday inaan Geeridii ku timid aboowe oo kusoo dhoweynaya walaalo. Aad iyo aad u mahadsantahay aboowe, sida ku rabnaan ay kala shaqayb kaxeen. Shushu aboo bal dad badan ayaa ku daawanaya, bal qaabka uu dhintay dad badan kiiba isweydiinayaan, bal xog kooban inaga sii qaabkii uu dhintay ma la dilay mise jazeero balinta wiilka allah u naxariisto. Marka makaa weynaa mise uu kaa yaraa? Weynaa. Dad badan isweydiinaya ma wiilkii oo TikTok ay soo wada duubi jireena mise maya maya asaga maaha, wiilka sii weyn waa asaga. Curadka ma aha marka? May curadna ma ahayn, laakiin wiilka isku ka weynaa. Okay, magaciisa ma la wadaagi kartaa? Axmed Abuulla. Ay, dareenkaaga marka hadda ka waran maadaama abuu uu dhintay kulli khabrigiisa Allah waasiciyo jannada firdowsi Allah geeyo, adi ahaan dareenkaaga waa noocee? Qof oo walaalkiisa ka dhinto waa dareen karta qaab uu noqon karo ama qaab uu ku sugan yahay, laakiin alxamdulillah ilaaha maad iska leh meel inta ka fiican uu aadi Allah u waasiciyo meesha uu joogana. Marka dadka waxay isweydiinayaan kulli jaziira ayuu ku dhintay, jaziira marka qaabku ugu dhintay, markii jaziiradaa dadku waxa ku soo dhacaya badda moogtaa? May xabada ku dhacday. Xabada marka xabada lala qasdaa mise? Walaahi midaas inta lama xaqiijin kara, anigana midaas kama warahayo. Okay, inta lagu aasay marka? Lagu aasay daynayna lagu aasay. Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii si wacan aad u dhegaysateen, weliba aad u daawateen. Hadda wareysigaas ay bixisay ayaa waxay siisay TV-ga xamar cadde, anigana halkan aan idinkula wadaagay. Haddaba, Shushu Cabdalla waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ka ah barta TikTok-ga, sidaa ay tahayna bulshada Soomaaliyeed waxa ay maanta ka codsanaysaa in ay garab istaagaan una duceeyaan walaalkeed oo geeriyooday in uu Ilaahay u naxariisto, qabrigana u waasiciyo, gacanta midigna kitaabkiisa uu ka siiyo, ehel iyo qaraabi asxaab inta uu ka tagina samir iimaan buuxa ka siiyo. Bal waatan Shushu Cabdalla oo mar kale idinka codsanayso inaad walaalkeed aad u duceysaan. Jeclaan lahaa hal arrin si inaynu sameyn, inaynu soo duceeyaan, inay u duceeyaan walaalkeeda inuu jannada firdowsi Allah ku bishaareeyo, inta muslim dhimatay Allah inuu u naxariisto, anuu soo duceeyaa. Daawadayaal, waan filayaa inaad daawateen sida ay idinkaga codsanayso inaad i duceysaan. Qof walba maalin ayuu u baahan yahay in la garab istaago looguna duceeyo. Maalin ayay noqon doontaa maalin aan maalintaada ahayn oo ay qoraxda soo bixi doontaa adiga oo dunidan ka haajiray. Maalintaasna waxaad u baahan tahay kaliya garab istaag ah in lagu duceeyo, Ilaahayna lagaaga baryo dembi dhaaf, iyo inuu Ilaahay jannatul firdowsa ku siiyo. Daawaday sababta muuqaalka noocaan oo kale ah ee aan halkan usoo fariistay weliba aan idinkula wadaagayo ayaa waxay tahay laga yaabee muuqaalkan xilliga uu kusoo gaarayo inay tahay waqtiyo kala duwan, sidaa ay tahayna ay tahay xilli ay samada furan tahay, ducadana Ilaahay si toos ah u aqbalayo. Fadlan aan u duceyno inuu Ilaahay u naxariisto ehel iyo qaraabo iyo asxaab intii uu ka tageyna, inuu Ilaahay samir iyo iimaan buuxo ka siiyo. Idinkana aamiinta dhaha, fadlan 2 ilaa 3 eray oo duco ah.
amba si niyada oo qalbiga ugu ducay amba qaybtii kumintiga tag oo halkaasii ugu soo ducay inuu Ilaahay u naxariisto. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xusuusinayaa haddii ay tahay booqashada ugu horeysa inaad janaka noo subscribe gareyso, muuqaalkana la gareyso, asxaabtaadana la share gareyso. Muuqaalkan kan xiga intaan kulmi doono waxa idin kaga tagaya. Soo nabad ah. joogtaan maanta sidaad ii jeedaan waad aragtaanba waxaan dhex joogaa dukaanka ilays beauty product oo maanta aan soo booqday walaalayga dukaankooda sa u jeedaana haduu meesha dhan wada creamo waa laba cream iyo saliid ayaa halkan taala creamkan oo kale markaan idin kaga soo qaado waa ilays beauty product waaye laakiin creamkan waa jirka boodiga waaye boodigu qurxinaya smooth kaaga dhigaya u hagaajinaya jirka oo dhan coffee ba ku jira de coffee-gana sidaan ognahayba jirka aad u qurxiya guriga marka la joogo caadiga ahaa jirka degabdhuba ay ku hagaajistaan marka creamkan jirka uu ku qurxinaya whitening uu leeyahay kimiko ma ahan laakiin waxaan ku yiri waa kaan iskaan lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado inkastoo saaxiibo badan iga soo horreeyeen laakiin maanta imaaday creamka yaa loo deema la'aanin soo fiiriya jirka waaye waxa jir mid kale asagana wajiga ah ka marka laga soo tago oo jirka ah wajiga markaan soo qaadana waa kana midka wajiga asagana cajiibkiisa waaye wajiga waxay ku kubcinayaa mid madow uu ka jarayaa haaraha qof kale wajigiisa maxaa la dhahaa ama daalka badan uu ka muuqdo haddii intaas oo dhan waxaan ku yiri mula tagayaa kani waa wajiga kani waa jirka ilays beauty product waxaa maraysaa inay gabdhaha u soo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay kad mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso dee wajigiina loo keeno waxaan ku dhahay kaan iska arag waxaa idiin soo hartay saliidan ilays beauty product ay soo saaraan walaalahayga saliidana u jeedaan waa ilays natural oil waaye waa saliid natural ah saliida fara badan ka samaysan maxaa loogu talagalay gabdhaha ay gidaarta gashay haddii wax yar tinta ay kaasi ka tahay is ognahay masarka yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaar u baxday saliidda waa ku anfacaysaa toonka ku jirto avocado ku jirto dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga ku soo celinaya sidii hore tintaada gabdhaha keliyan ma aha wiilasha laftirkooda gidaarta ay gashay aad ay u anfacaysaa hala soo tijaabiyo haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agoor hadda kadib mow dhibtoonaysid saliidaana lagu keenay ilays beauty product ayaa ku keentay bal soo tijaabiya midaana anigana waan tijaabinayaa